Ardayda fasalka 8-aad ee iskuulka Jirible ee magaalada Boosaaso ayaa qabtay munaasabad ay ku sagootinayeen macallimiintooda, sida warkan uu ku eegay wariyaha Xamse Cabdirashiid Cadaani. Asabka dunida iyo cagaarkii dalka tihiin, dadaalo dadaalo waligin hadaalinina, ubixi Soomaali weeyaalo wadkee. Munaasabadan lagu sagootinayo ardayda fasalka 8-aad dugsiga hoose dhexe ee Gribble ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Boosaaso, gaar ahaan xarunta iskuulka. Munaasabadda ayaa waxaa ka qayb galay maamulka iskuulka, waalidiin, culimaawdiin, maamulka degmada Boosaaso iyo marti sharaf kale oo lagu casumay. Munaasabadda ayaa intay socotay waxaa lagu soo bandhigay arday wax ka baratay iskuulka Gribble oo tusaale u ahayd aqoonta iskuulkan uu soo saaro. Maamulaha iskuulka Gribble Yaasiin Muuse Maxamed ayaa ugu horeyn ka warbixiyay marxaladii uu soo maray iskuulka. Dafcadani waa dafcadii afraad ee dugsigan ka qalin jabisa sanad dugsiyeedka 15-16. Sanadkii sanadan xigtay oo kal hore ahayd 14-15 ahayd, ardaydii ka qalin jabisay dugsigan 30 arday bay ahaayeen. 10 waxay ahaayeen darajada ee oo minus ah iyo balaas isugu jira. 10 waxay ahaayeen darajada B oo minus iyo balaas isugu jira. 10 waxay u qaybsanaayeen C bay ahaayeen. Hal arday baa ahaa, waan u malaynayaa halka ka hooseeyay D ahaa. Maanta waxaan rajaynaynaa insha Allahu 4 arday weeye. 4-kaasi 20 ka mid ah inuu noqon doono darajada koowaad oo eeda ah. Taas waxaynu ka dareemi karaa kobcida iyo wada shaqaynta waalidka iyo insha Allahu macallimiinta. Ardayda fasalka 8-aad ee munaasabadda sagootinta loo sameeyay ayaa goobta ku soo bandhigay aqoontii ay ka barteen dugsiga Gribble iyo dhibaatada taariibtu leedahay. Education is the eyes for walking in this world. It is a program which increases the society knowledge and information about any aspects of life. أحييكم ضيوفنا الأفاضل من المدراء والمعلمين والأولياء أمور الطلاب وبالجميع. هيانو غوبيو كهبا وهذا لادن معنيه سهين هنتدا سوها فرتي وهربها الكادو هاجرتي هو يلات كدومتي هنقي لقوي هو يجي اي لهينا هبين دي بدو غسار كدك هنقوان هنتي لهين. Cali Cabdi Qaasim oo ku hadlayay magaca dugsigada Boosaaso ayaa la dardaarmay ardaydii munaasabadda sagootinta loo sameeyay. Waxaad u beddelateen fasalkii 1-aad ee dugsiga sare. Primary-gu waxaa la yiraahdaa noloshu waa primary iyo secondary. Baahidii asalka ahayd baad ka gudubteen, waxaad u gudubteen secondary oo ah yacni dhammaystirkii waxbarashada hoose. Waxaadna u gudbi doontaaniin waxbarashadii sare. Waxaan idinku waaninayaa sida aad u soo dhammaysateen, ugu soo dhabar adeegteen, mahadda waalidka aad ugu celinayseen. Dhammaantiin baa ardaydii ku hadlayay kelmadda Ingiriiska ah iyo kelmaddii Carabiga ahayd iyo kelmaddii Soomaaliga ahayd. Waxa weeyaan waa isku raacdeen sida aad isugu raacdeen inaad u soo dhabar adeegteen, ugu dhabar adeega dugsiga sare iyo ilaa jaamacadda. Dalkeenna waxa mugdiga maanta ka saari karaa aqoonyahanno Soomaaliyeed. Xildhibaan Cali Maxamed Xasan oo ku hadlayay magaca maamulka degmada Boosaaso ayaa sheegay inay garab istaagayaan iskuulka Gribble kana baahitiri doonaan wax walba u baahan yahay. Annagu ka maamul ahaan aad baan idiin garab istaagaynaa wax kasta oo aad u baahan tihiin ka iskuul ahaan. Waxaa fiican oo aan idinkula dardaarmayaa kolle anugu arday waa soo ahaa, waxa weeye iskuulka shicaar baa looga taga ama astaan laydinku xasuusto, ugu yaraan inaad birta calanka ka dhex taagtaanin iskuulka kahor inta inaan ka tegin, iyo waxa ugu badan oo aad u qaban kartaan iminkaba. Iskuulka Gribble ayaa waxa uu ka mid yahay iskuullada waxbarasho ee ku yaala gudaha Boosaaso, waxaana lagu tiriyaa iskuullada ugu heerka sareeya waxbarashada Boosaaso. Ardaydan ka gudbaysay dugsiga dhexe una gacma taagaya dugsiga sare ayaa waxa ay sugayaan imtixaanka wasaaradda waxbarashada Puntland ay qaado. Xamse Cabdirashiid, Jaamac Warbaahinta SBC.
magaalada Boosaaso.